مرشح مدحوين حيغين محمد شوك معلن عبدي ayaa dhuusama reeb lagu soo dhaweeyay Abdullahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray musharax madaxweyne ku xigeen galmudug maxamed shuuke macalin abdi oo galinkii dambe ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee magaalada dhuusama reeb waxa soo dhaweeyay ballaaran u sameeyay masuuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka galmudug maamulka caasimada iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka galmudug kuwaas oo musharaxa ku bogaadiyay xilkan uu isu soo taagay musharaxa ayaa salaan la dhex qaaday cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo gudaha garoonka safaf dhaadheer u galay si ay u soo dhaweeyaan gudoomiyaha magaalada dhuusama reeb macalin nuur cilmi cabdulle iyo qaybaha kale ee bulshada ee munaasabadan ka hadlay ayaa musharaxa ku bogaadiyay dadaalka ugu jira hanashada kursigan iyagoo u jeediyay dardaaran murashax madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka galmudug mudane maxamed shuuke macalin cabdi waxaan ku leenahay soo dhawoo soo dhawow caasimadii maamul goboleedka galmudug ee dhuusama reeb waa meesha aad u dhalatay waa halkaad ku dhaarato waa meesha insha allahu aad rajaynaysid inaad tartanto aadna guuraysato ku soo dhawo dalkaagii gobolkaagii dadkaagii diinteeda dunyadeeda deegaankaaga intaba soo dhawo baan ku leenahay musharaxa madaxweyne maxamed shuuke macalin cabdi waan rajayn doonno inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka rasmiga ee la dooran doono maadaama bulshadu ay rabitaan iyo u muujisay isku soo bax ballaaran waxaan rajaynaynaa inuu cod aqlabiyada ku soo baxo haddii la raal ka dhigo codkanagana waan siin doonaa sida bulshada u taageertayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inta afacalaha kaa dhigo waa dalkaagii waa dadkaagii waa diintaadii ku soo dhowow inshaa allahuna ilaahay ka bacdi aadan ahaan timbar aan kugu dhufanay madaxweyne ku-xigeen baan timbar kugu dhufanay adigana waxaan kaa codsanaynaa gobolkan dhib badan buu soo maray inaad dalka iyo dadka samata bixisid cadaalad waxay ugu qaybisid maxamed shuuke macalin cabdi musharax madaxweyne ku-xigeen galmudug oo ugu dambeyn boqolaalka shacabka ah kula hadlay gudaha garoonka ayaa tilmaamay in haddii xilkan uu ku guulaysto uu ka shaqayn doono oo cadaalad samaynta dadka reer galmudug taasina ay tahay sababta ku qasbaysa raadinta kursigan galmudug waxay u baahan tahay dib u heshiisiin marka koowaad marka labaad marka saddexaad dib u heshiisiin cadaalad horumarku waa ku xigaa markaas galmudug waa meel ka duwan gobollada kale dalka waa meel soomaaliya oo dhan ku idishahay midda qaranka midda gobolka aad dooran doontaan haddii alla yidhaahdo ma aan aniga keliya qof kasta oo la doorto oo galmuduga waa in haddii aad tiiree galmudug addeecdaan markaasayaa horumarka la gaarayaa kala dambaynta markii la addeeco baa horumarka la gaarayaa waxaan leeyahay inu istaagno dhiig joojis baan wada nahay maantay ma jirto wax kale oo noo yaallo in aanu qarankeennii burburay qarankeennii dhiiggu ka daayay u istaagno aanu arrintaasi rag iyo dumarba aan tafaahu xiranno waa in kaga mahad celinayaa soo dhawayntiina galmudug waxaa ka soconaya isku diyaarinta soo doorashada golaha shacabka baarlamaanka iyo madaxda kale waxaana caasimada markan ku soo qulqulaya musharaxiinta u taagan qabashada dhammaanba kuraastaasi cabdullaahi warsame roble somaali news tv dhuusama reeb adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida